hay'adaha gargaarka ee UK ayaa lagu qasbay inay joojiyaan adeegga rugaha caafimaadka ee Soomaaliya, kuwaas oo caawiyay 2,000 oo haween iyo carruur bishiiba. Sida uu daabacay wargeyska The Guardian, talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii miisaaniyadda maalgelinta hoos u dhacday 0.7%. Dakhligooda UK hay'adaha waxaa looga digay inay la kulmi karaan dhimis ilaa 400% oo ah maalgelintooda UK. Agaasimaha Bariga Afrika ee hay'adda Action Acting Hunger, Hajir Maalim, ayaa shaaciyay in lagu wargeliyey inaysan samayn wax ballanqaadyo maaliyad ah. Waxaan wajahaynaa halista kale ee cunno yaraan iyo fiditaanka COVID-19. Qorsheen wuxuu weeyey 40% dhimis, taasina waxay ka dhigantay in la xayro rugaha caafimaadka ee Muqdisho, ayuu yiri Hajir Maalim. Boqortooyada midowda ee UK waa dalka labaad ee gargaarka ugu badan siiya Soomaaliya, waxaana sanadihii 2019-2020 bixiyey 174 milyan. UK ayaa sidoo kale ku dhawaaqday isniintii inay jarso barnaamij gargaarka ee Yemen in ka badan 10%. Inkasta oo qaramada midoobay ay ka digteen macluum soo food leh, qiyaas dhimista barnaamijka noocan oo kale ah ayaa argagaxgeliyey mudanayaasha baarlamaanka. Inkastoo boqortooyada midoobay ay weli tahay waddanka shaadeed ee qabxiyaasha Yemen. Waneej Cabdicaasis Maxamed, wararka Bulsho TV, Giza. Hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.